magala madaxda wadanka Sweden ee Stockholm lagu qabtay barnaamij fureed loogu talagalay in lacag loogu ururiyo looguna gurmado bulshada Soomaaliland ee abaaruhu ay ku laba jirsadeen haatan khatarta ugu jira roobabka guga ee curtay bandhig fureedkaasi loogu gurmanayay dadka abaaruhu ay saameynta weyn ku yeesheen ee u baahan gurmadka waxa qabashada ayaa waxa soo qaban qaabiyay dawladda guud ee jaaliyada Soomaaliland ee wadanka Sweden waxaan fanaaninta bandhigaasi dhigay kamid ahaa Nuur Daalacay, Sir Maxamuud Cumar Yare, Cali Danto iyo kuwa kale oo tiro badan oo uga soo ciyaar guday wadamada qaarada Yurub fanaaniintaasi ayaa waxa ugu talagaleen in lacagta ka soo baxda bandhig fureedkaasi loogu deeqo shacabka Soomaaliland ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen waxaa ka qayb galay barnaamijkaasi bandhig fureedka ahaa safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Sweden mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Soomaaliland gaar ahaan xisbiga talada dalka ayaa kulmiye iyo guud ahaanba jaaliyadaha Soomaaliland ee ku dhaqan wadanka Sweden waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliland la hadlay ugu horeyna uga warhamay bandhig fureedkaasi iyo ujeedada laga lahaa gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Soomaaliland ee wadanka Sweden Mustafa Cabdi Ismaaciil iyo xogeyaha daladaasi Cali Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee wadanka Sweden bandhiggan caawaanu sameynay waa bandhiggan ugu talagalnay inaan u sameyno qaaran ururin aan u ururino wixii allaal wixii karaankayga oo aan ku taageerino walaalahayga tabaaleysan ee runtii ay dhibaatadu ay saameysay run ahaantii markii ugu horreysay maaha reer Sweden ee qaaran ururiyeen ilaa maalintii abaaruhu ee bilaabmeen ilaa iyo maanta reer Sweden magaalo walba tuulo walba qaaraar uruntu way soconaysay dalladuna xoog bay arrintaas iska saartay munaasabadda waxaan u soo agaasimnay sidii aan ugu taageeri lahayn dadkeena abaaruhu ku habsadeen oo runtii u baahan maanta taakulayn iyo dhaqaale iyo in laag istaago marka dawladda guud waxay soo qaban qaabisay barnaamijkan sidii aan ugu ururin lahayn dhaqaale iyo sidii taakulayn iyo taageero aan ugu muujin lahayn dadkeena runtii dhibaatada ku dhacday waxaanu garanay inaan insha allahu tacaala aanu go'aansanay annagoo midaysan jaaliyadihii dalladii guud iyo dhammaan shacabkii reer Soomaaliland ee deganaa dalka Sweden inaanu annagoo wada joogna ka wada qayb qaadano gacanta aanu wada geysano si aanu wax uga qabanno abaarahaas kolley sidii aanu wax ugu ururin lahayn dhaqaale run ahaantii laysaga yimi dhammaan wadanka Sweden gudihiisa laga wada yimi safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya wadanka Sweden ambassador Sakiriye Xasan Wacays oo isaguna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay waxaas oo dhan waxa loo sameynayaa oo loo qabanayaa in dadkeena tabaalaysan ee abaaruhu ay ku dhaceen in wax la qabto alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahad leh inuu roobkii inoo da'ay oo roob nimcadii inoo timi laakiin weli dadku waa baahan yihiin marka fariintan fariya wax weeyaan waa inaan sii wadnaa roobku hadduu da'ay waanu sii wadnaa kana tashanaa mustaqbalka maxay inaan ka hortagno dhibaatooyinka inagu soo noqonaya runtii ka xukuumad ahaana aanu ka leenahay qorshe cad oo imanka la bilaabay inaan dhaamal la sameeyo sida dhaamka xunba weyne iyo mid laga sameynayo gobollada bariga oo maxay gobolka soo laga sameynayo marka runtii xukuumadda qorshe ay ka leedahay abaarihii inagu soo noqnoqonayay axmed saki daahir xasan warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Stockholm ee dalka Sweden.